Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa sheegay in dalkiisu u diyaarsanayo hubka nukliyarka. Kim oo ka hadlay xuska sanad guuradii dagaalka Kuuriya ayaa xusay in dalkiisu uu si buuxda ugu diyaargaroobayo iska hor imaad kasta oo milatari oo dhex mara iyaga iyo Mareykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda ee loo yaqaan KZN. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo laga walaacsan yahay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay diyaarinayso tijaabadii toddobaad ee nukliyarka. Mareykanka ayaa bishii hore ka digay in Pyongyang ay samaysan karto tijaabadan oo kale waqti kasta. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabadii ugu dambeysay ee nukliyarka ay samaysatay ahayd sannadii 2017. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaysa xiisadaha ka taagan gacanka Kuuriya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi Sung Kim ayaa sheegay in dalkaas uu tijaabiyey tiro gantaal ah oo aan hero la arag. Sanadkan waa 130 gantaal ayay noqonaysaa guud ahaan tirada marka la barbar dhigo sanadkii hore. Tijaabooyinkii ugu badnaa ee ay sameeyeen oo ahaa 2019, xilligaas waxay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay 52 gantaal, hase ahaatee hadda tiradu waa 130 noqonaysa markii ugu badnayd. Kuuriyada Koonfureed ayaa bishii Juun bixisay jawaab iyadoo riday 8 gantaal oo ay iyadu leedahay. Inkastoo dagaalka Kuuriya intii u dhaxaysay sanadihii 1913-1913 uu ku dhammaaday xabad joojin, Kuuriyada Waqooyi waxay ku andacoonaysaa inay ahayd guul ka dhan ah Mareykanka. Dabaaldegga maalinta guusha ee sanadlaha ayaa lagu xusaa dholotus ciidan oo ballaadhan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigo ciyaar aad u weyn oo qubka ciyaaru ku jiro. Hogaamiyaha Kim wuxuu khudbadiisa ku soo hadal qaaday in hanjabaadaha nukliyeerka uga imanaya dalka Mareykanka ay uga baahan tahay Kuuriyada Waqooyi inay fuliso hawlgal taariikhi ah oo degdeg ah oo xoojin kara isdifaaceen, ayaa uu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in Mareykanka uu si qaldan oo daandaasi ah u soo bandhigay dhoolatuska militari ee Kuuriyada Waqooyi ay samaynayso. Kim Jong ayaa sidoo kale u muuqda mid ka hadlayay wararka sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay u dhaqaaqayso dib u soo nooleynta qorshe looga hortagayo halista nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo kordhinaysa taxadarkeeda ku aadan haddii uu dhaco weerar degdeg ah. Istaraatiijiyadda waxaa loogu yeedho silsiladda dilka oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay 10 sano ka hor ayaa ku talinaysa weeraro hordhac ah oo ka dhan ah gantaalada Pyongyang iyo sidoo kale hoggaankeeda sare. Falanqeeyaasha qaar ayaa ka digay inay taasi wadato halisteeda oo ay sii kordhin karto tartanka dhanka hubka ee labadaasi dal ay ku tartamayaan. Digniinta Kim Jong ee ah in gacanka Kuuriya uu qarka u saaran yahay dagaal ayaa u muuqata mid cabsi badan, laakiin talada Waqooyiga Kuuriya inta badan waa kuwa wax sii hurinaya, gaar ahaan kuwa laga sheego sanad guurada muhiimka ah. Waxay tilmaamaysaa sida uu maamulka Kuuriyada Waqooyi uga carooday madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Yong. Tan iyo markii uu xafiiskiisa la wareegay bishii May, madaxweyne Yong waxa uu dejiyey siyaasad cusub oo difaac adag ah. Waxay u ogolaan doontaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed inay si bareedh ah u weeraraan Waqooyiga haddii ay Seoul ay aaminsan tahay inay ku sugan tahay khatarta weerar nukliyeer ah oo uga iman kara Pyongyang. Istaraatiijiyadda waxaa loogu yeedhaa silsiladda dilka, waxayna u ogolaanaysaa Kuuriyada Koonfureed inay soo saarto gantaalada cinjirka ah ee loo yaqaano balaastik, ee balaastikada iyo sidoo kale duqeymaha cirka ee bartilmaameedsanaya Waqooyiga Kuuriya, oo ay ku jiraan baabiinta taliska Waqooyiga Kuuriya iyo sidoo kale iskudayga dilka Kim Jong-un laftiisa. Taana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.